شركة محاوة الشرعي قبتن قولها اي كتلان تباش السادة وحانا لو قبتي دناها باش السادة الجوب اللان وحانا معناها لسكي قور السنة يا حالة داها سوكر لو مربو مركز دم بيسو مركوات حانو مهد علينا رزول الزراعة الصومالية او افتين بحي افتين كاسو الصومالية لانا كفر حدي waxaan ilaah ka rajaynaynaa inuu surt galaftiinka u bixiyay soo dhameystiran marka labada xumaad celinaya madaxweynaha Jubaland madaxweyn ku xigeenkiisa labada madaxweyn ku xigeen waxa kale oo maad celinaya labankii isbeddel doonka ah oo ayagana aqbalay hoosh qiimaha badneed hore u shaqnay taasina waxay ku tahay tusaale fiican oo u tahay Soomaaliya waxaan marka aan leenahay dawladda Soomaaliya waa inay ku taataa talaabada wanaagsan u sameeyay nimanka walaalaha madaxweynaha Jubaland iyo isbeddel doonka in wax walba lagu dhameeyo dib heshiisiin taasna waa talaabo aad u wanaagsan ay soo dhaweeyeen shacabka Jubaland khaasatan beesha sida sabaxda soo dhaweeyeen haddaan ka hadlo xaaladda ka jirta gobolka gobolka mar walba xaaladda waa isbeddel bedelaysa waxaan ognahay si fiican loogu dhaxrafanayo maamulo gacan ku rimis ah oo bulshada iyo shacabka raali ka ahayn in horjoogaal laga dhigay markay niman masuuliyiin hadlaan oo gobolka matalayo in laga daba hadashiyo oo qaarkood caytamaan taasina waxay sabab u tahay fikradda ama aqoonta uu leeyahay macnaha uu leeyahay bulshada Soomaaliya dawladda federaalka sidaa darteed waxaan leenahay fila Soomaaliya afar sano waa ku dhammaatay cadaalad darro inta dadkan kusoo xukumi karto kusoo xukuntay wax ku dhiman ma jiraan dad maanta wax kaaga baahanna ma jiraan Soomaali weyn waxay fiirinaysaa kaa suurtagalna taas daa ka gudbo Soomaali waxa wax ku qabsatay waxa la 4.5 meel 4 iftiin beesha sidoo iftiimanaya qaybti Soomaaliya ku qaybsatay madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo jeedo qaasatan gobolka Galgaduud Cabadwaaq marka la dhaha beesha Mareexan kursiga beesha daarooda ku fadhiya qaasatan beesha Mareexan asoon aqoon u lahayn deegaanka ee dadka ayuu xukiimid Mareekan meel kale ma fiirin Cabadwaaq buu fiiri taasi waxa weeye waa madras ibdara ah intuu hadda kursiga hayo wuxuu marayaa 68 wuxuu marayaa oo ilmaadaridiisa ah oo asaami qaybsiga ahaa war Mareexanku waa kan ahay weliba dadka kursigaas waxaa iskala marka la Mareexan sadana waxaa iskala Jubaland sababta asaamiga waxaa la fiirinaya awoodda meesha u badanta sada Jubaland bada 900 waa Jubaland waa Jubaland marka saa darteed aawe dadkii kursiga iska lahaa dadka adiga aad ku fariisatay aawe xubnay kale Jubaland iska lahaayeen beesha sida aawe boqolka bisda kursiga maba lahayn baad in lagu siiyo xaquuqna uma lahayn beesha sida marka la dadka saamiga waxay degan yihiin ka bilaab luuq ilaa iyo raskabooni waa 1 km adigana 90 km aad degantay saad ku qaadato kursiga horta marka horeba cadaalad darro lagu sii Soomaalina hadda u sheegayna qaladka hadda Soomaali ka dhacay mar labaad inuu ka dhacay mar rabno Soomaali kursiga waxa iska leh kursiga koobaad beesha sada waxa iska leh majority ka Jubaland dadka degan iska leh taasina waxaan u sheegaynaa Soomaali aan la qabsanayna maanta 68 bu maraya oo deeradiina oo cid kale 68 waxa way 10 safiir 10 agaasima 10 boqolal saraakiil heer wuxuu maraya hataa gobolka dadkii deegaanka gobolka Jubaland inuu ka soo aruriyo Cabadwaaq dhulkaas uu ku beero macnaha meesha macna saraakiil ahaan ugu beero markuu xilka soo dhan qaatay ruuxas wax raali ka noqonaa malaha annaga waa u taaganay dadkanaga inaan u adeegno shacabkanaga oo mar walba la qaldaayo waxaan u sheegaynaa oo ninka madaxweynaha waa dhameystay waan artaa cadaalad daradiisa dadka deegaanka gobolka gada jooga waxaan ognahay 100% inay anagana taageersiin marka laga soo reebo maamulada la sameeyo dhaqaalaha lagu wado gabdhaha marka loo yaraayo
لعجة لسينا وحلاك علي نوع على لسنا نبرة مرو لكن واحد أركض دون تنادو إلى إيرادة تدبر دك مبنام بحنا أو كده على أركض دون تنادو إلى إيرادة فرما جو حكولنا وحنا هاي واحد أركض دون تنا تاسي وحكول سكوا مدة وبتغيب سكا وعن ربع واحد أو قبل قبلنا وبح فجأة ياشوا حلي وحاجز هذا لبدنا دعي ميديا وكده عون إنسان هذا وحالك كان هدي له اللي عندك لسوا عيون يارك والله ما هذا هذا شيء هذا الإنسان لا العام كسينا كالي هذا لي ورانا قال العام كمش شقينه هدف ما كده دولنا ديجان كنا كده دولنا حداد هذيك إذا ما ضلنا سوا عدنا على جماعة مسلم تاسع هذا هو عديننا قبل كجدا يجيب لنا الشعب كجيب لنا وحنا كأستلنا جامعنا يا خمسان دول دودو ودسم الساعة وانا دسنت هاي لما استرك هذا وديار نقول بقى ديجان كجيب لنا wax uu ka sugeeyay malaha farmaajiga iyo macnaha iyo dawladdiisa waxa uu ka sugeeyay malaha maamulka wax ka sugeeyay waa maamulka ahmed maxamed islaam ee madaxweyne ku xogankiisa ee deegaankiisa dadkaas ka sugeeyay ayagaana madaxno ah insha Allah inuu dibashisinta ka samayn isku tageena waana maasatiin shirkan waxa uu shiray qabtan golaha ay ka tilanta beesha sada waxana loo qabtay danaha beesha sada ee Jubaland waxaan macnaha la iskaga wareersanaya xaaladaha soo kordho marba marka dambeeso markaa waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo iftiin bixiyay iftiinkaas oo Soomaaliya dhan ay ku faraxday waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu surto galo iftiinka uu bixiyay soo dhameystiran marka labada waxaan u mahadcelinaya madaxweynaha Jubaland madaxweyne ku xogankiisa labada madaxweyne ku xogeen waxa kale oo u mahadcelinaya nimankii isbeddel doonka ahaa oo ayagana aqbalay hawsha qiimaha badneed hore u shaqnay taasina waxay ku tahay tusaale fiican oo u tahay Soomaaliya waxaan marka aan leenahay dawladda Soomaaliya waa inay ku tahay talaabada wanaagsan uu sameeyay nimanka walaalaha madaxweynaha Jubaland iyo isbeddel doonka in wax walba lagu dhameeyo dubashisiin taasina waa talaabo aad u wanaagsan way soo dhaweeyeen shacabka Jubaland khaasatan beesha sida sabaxda soo dhaweeyeen hadaan ka hadlo xaaladda ka jirta gobolka gobolka marba xaaladda waa isbeddel bedelaysa waxaan ognahay si fiican loogu dhaxrafanayo maamulo gacan ku rimis ah oo bulshada iyo shacabka raali ka ahayn in horjoogaal laga dhigay marka niman muslimiin hadlaan oo gobolka matalayo in laga daba hadashiyo oo qaarkood caytamaan taasina waxay sabab u tahay fikradda ama aqoonta uu leeyahay macnaha uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed dawladda federaalka sida darteed waxaan leenahay fila Soomaaliya 4 sano waxa uu dhamaatay cadaalad darro inta dadkan ku soo xukumi karto ku soo xukuntay wax ku dhiman ma jiraan cid maanta wax kaaga baahan ma jiraan Soomaaliweyn waxa fiirinaysa ka suurtagalna taas daa ka gudbo Soomaali wax ku qabsatay waxa la 4.5 meel 4.5 beesha 7.8 qaabti Soomaali ku qabsatay madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo jeedo qaasatan gobolka Galgaduud Cabadwaaq marka la dhaha beesha mareexan kursiga beesha daarood uu ku fadhiya qaasatan beesha mareexan asoon aqoon u lahayn deegaanka ee dadka ayuu xukiimid mareekan meel kale ma fiirinin Cabadwaaq buu fiiri taasi waxa weeye waa mid nasib darro ah intuu hadda kursiga hayo wuxuu marayaa 68 wuxuu marayaa oo in maadaridiisa oo asaami qabsiga ahaa war mareexanka waa kanahay weliba dadka kursigaas waxaa iskala marka la mareexan sadana waxaa iskala Jubaland sababta asaamiga waxaa la fiirinayaa awoodda meesha u badantay sada Jubaland baa 490 waa Jubaland waa Jubaland marka saa darteed aaway dadkii kursiga iska lahaa dadka adiga aad ku fariisatay aaway xubnay kale Jubaland iska lahaayeen beesha sida aaway boqolkiiba sida kursiga ma balaheen baad in lagu siiyo xaqiiqnu ma lahayn beesha sida marka la dadka saamiga waxa degan yihiin ka bilaab luuq ilaa yar haska booni waa 1000 km adigana 90 km aad degantay saad ku qaadato kursiga horta
marka hore baa dal dar lagu sii Soomaalina hadda u sheegayna qaladka hadda Soomaali ka dhacay mar labaad inuu ka dhacay mar rabna Soomaali kursiga wax iskale kursiga koowaad baasha sada wax iskale majority ka Jubaland ka degan iskale taasina waxaan u sheegayna Soomaali aan la qabsanayna maanta 68 buu maraya oo dadina oo cid kale 68 waxa weey 10 safiir 10 agaasima 10 boqolal saraakiil heer wuxuu maraya hata gobolka dadkii deegaanka gobolka Jubaland inuu ka soo aruriyo cabad waaq dhulkaas uu ku beero macnaa meesha macna saraakiil ahaan ugu beero markuu xilka soo dhan qaatay ruuxas wax raali ka noqonaa malaha anaga waa u taagan dadkanaga inaan u adeegno shacabkanaga oo mar walba la qaldaayo waxaan u sheegaynaa oo ninka madaxweynaha wii waa dhameystay waan arta cadaalad daradiisa dadka deegaanka gobolka gada jooga waxaan ognahay 100% inay anagana taageersan yihiin marka laga soo reebo maamulada la sameeyo dhaqaalaha lagu wado gabdhaha marka loo yaraayo lacag la siinay waxa la kaalay noo alaala sanoo baramuro laakiin waxaad arki doontaan hadduu ilaahay yiraado toddoba degmo banaan bax dhab oo ka dhacda arki doontaan hadduu ilaahay yiraado farmaajo waxaan ku leenahay waxaan nahay waad arki doontaan taasi waxaan ku soo koobaa midda waabad qabsiga waxaan rabaa wax yar oo gabagaba inaan ugu baxo ragga odayaasha hadlay waxaa jirta hadallo badan dhacay media waa ka daawanaysaan hadda waxaa la keenay hadii la hadlo in dadka la soo caawiyo yaray walaal maxaad u hadashii hadal isaan leeyahay lacag ku siinaa kaali hadal iyo war anaga lacag kuma shaqeyno hadaf baan ka duuleynaa deegaanka naga ka duuleynaa haddaad adiga ciidamada dhan soo aadaan anaga ma aamusina taasna hadda kuu cadeynaa gobolka gada iyo Jubaland iyo shacabka Jubaland waxaan ka codsanaynaa gacmahan ay qabsadaan dowladooda waa dhismaysaa waana dhisan tahay dhammaystirkeedana waa diyaar nin walba oo deegaanka Jubaland ah wax uu ka sugaayo malaha farmaajo iyo micnaha iyo dowladdiisa wax uu ka sugaayo malaha maamulka wax ka sugeysa waa maamulka Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku xigaankiisa iyo deegaankiisa dadkaasaa ka sugeysa ayagaana madaxno ah insha Allahna dubaysiisinta kasmaayaan isugu tageena waana maasatiin shirkan waxa weeye shir ay qabteen golaha ay ka tilanta beesha sada waxaana loo qabtay danaha beesha sada ee Jubaland waxaana macnaha la iskaga wareersanayaa xaaladaha soo kordho marba marka dambeyso marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iftiin bixiyey iftiinkaasoo Soomaaliya dhan ay ku farxday waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu suurtagalo iftiinka uu bixiyey soo dhameystiran marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jubaland madaxweyne ku xigeenkiisa labada madaxweyne ku xigeen waxaa kale oo u mahadcelinaynaa nimankii isbeddel doonka ahaa oo ayagana aqbalay howsha qiimaha badneed hore u sheegnay taasina waxay ku tahay tusaale fiican ay u tahay Soomaaliya waxaan marka aan leenahay dowladda Soomaaliya waa inay ku tahay talaabada wanaagsan uu sameeyay nimanka walaalaha madaxweynaha Jubaland iyo isbeddel doonka in wax walba lagu dhameeyo dib u heshiisiin taasina waa talaabo aad u wanaagsan way soo dhaweeyeen shacabka Jubaland khaasatan beesha sida si buuxda u soo dhaweeyeen haddaan ka hadlo xaaladda ka jirta gobolka gobolka mar walba xaaladda waa isbedelaysaa waxaan ognahay si fiican loogu dhexrafanayo maamulo gacan ku rimis ah oo bulshada iyo shacabka raali ka ahayn in horjoogaal laga dhigay marka niman masuuliyiin hadlaan oo gobolka matalayo in laga daba hadashiyo oo qaarkood caytamaan taasina waxay sabab u tahay fikradda ama aqoonta uu leeyahay macnaha uu leeyahay bulshada Soomaaliya dawladda federaalka sidaa darteed waxaan leenahay filla Soomaaliya 4 sano ku dhamaatay cadaalad darro inta dadkan ku soo xukumi karto ku soo xukuntay wax ku dhawan ma jiraan dad maanta wax kaaga baahan ma jiraan Soomaali weyn waxa fiirinaysa ka suurtagalna taasdaaga gudbo Soomaali wax ku qabsatay waa la 4.5 meel 4 iftiin beesha 7 iftiin ya qaabti Soomaali ku qabsatay madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo jeedo qaasatan gobolka Galgaduud Cabad Waaq marka la dhaha beesha Mareexan kursiga beesha daarooda ku fadhiya qaasatan beesha Mareexan asoon aqoon u lahayn deegaanka ee dadka ayuu xukiimid Mareekan meel kale ma fiirin Cabad Waaq bu fiiri
taasi waxa weeye waa mid nasiib darro ah intuu hadda kursiga hayo wuxuu marayaa 68 wuxuu marayaa oo ilmaadaridiisa ah oo asaami qaybsiga ahaa war marxaanku waa kan haye weliba dadka kursigaas waxaa iskale marka la marxaan sada iskale sadana waxaa iskale Jubaland sababta asaamiga waxaa la fiirinayaa awoodda meesha u badan tahay sada Jubaland bada 99 waa Jubaland waa Jubaland marka saa darteed aawe dadkii kursiga iska lahaa dadka adiga aad ku fiirisatay aawe xubnihi kale Jubaland iska lahaayeen beesha sada aawe 98 kursiga maba lahayn baad in lagu siiyo xaquuqna uma lahayn beesha sada marka lahaa dadka saamiga waxay degan yihiin ka bilaab luuq ilaa iyo raskabooni waa 100 km adigana 90 km aad degantay saad ku qaadato kursiga horta marka horeba cadaalad darro lagu siiyo Soomaalina hadda u sheegayna qaladka hadda Soomaali ka dhacay mar labaad inuu ka dhacay mar rabno Soomaali kursiga waxa iska leh kursiga koowaad ee beesha sada waxa iska leh majority-ga Jubaland dadka degan iska leh taasina waxaan u sheegayna Soomaali aan la qabsanayna maanta 68 buu marayaa oo deeradiina oo cid kale 68 waxa weey 10 safiir 10 agaasima 10 boqolal saraakiil heer wuxuu marayaa hata gobolkii dadkii deegaanka gobolka Jubaland inuu ka soo aruriyo cabud waaq dhulkaas uu ku beero macnaa meesha macal saraakiil ahaan ugu beero markuu xilka soo dhan qaatay ruuxas wax raali ka noqonaa malaha annaga waa u taagana dadkanaga inaan u adeegno shacabkanaga oo mar walba la qaldaayo waxaan u sheegaynaa ninka madaxweynaha waa dhameystay waan artaa cadaalad daradiisa dadka deegaanka gobolka gada jooga waxaan ognahay 100% inay anagana taageersan yihiin marka laga soo reebo maamulada la sameeyo dhaqaalaha lagu wado gabdhaha marka loo yaraayo lacag la siinayo waxa loo kaalay noo alaala sanoo buramburu laakiin waxaad arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo todoba degmo banaan bax dhab oo ka dhacda arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo farmaajo waxaan ku leenahay waxaan nahay waad arki doontaan taasi waxaan ku soo koobaa midda oo aad qabsiga waxaan rabaa wax yar oo gabagabo inaan ugu baxo ragga odayaasha hadlay waxaa jirta hadallo badan oo dhacay media waa ka daawanaysaan hadda waxaa la keenay hadii la hadlay in dadka la soo ayuu yaray wallahi maxaad u hadashay hadal isaan leeyahay lacag ku siinaa kaali hadalay war anaga lacag kuma shaqeyno hadaf baan ka duuleynaa deegaanka anaga ka duuleynaa haddaad adiga ciidamada dhanna soo aadaan anaga ma aamusina taas hadda ku cadeynaa gobolka gada iyo Jubaland iyo shacabka Jubaland waxaan ka codsanaynaa gacmaha inay qabsadaan dawladooda waa dhismaysaa waana dhisan tahay dhammaystirkeedana waa diyaar nin walba oo deegaanka Jubaland ah wax uu ka sugaayo ma laha farmaajo iyo macnaha iyo dawladdiisa wax uu ka sugaayo ma laha maamulka wax ka sugeysa waa maamulka Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku xogaankiisa iyo deegaankiisa dadkaas ka sugeysa ayagaana madaxno ah insha Allah dubaysiinta kasmaayaan isugu tageena waana maasatiin shirkan waxa weeye shir ay qabteen golaha ay ka tirinta beesha sada waxaana loo qabtay danaha beesha sada ee Jubaland waxaana macnaha la iskaga wareersanaya xaaladaha soo kordho marba mar ka dambeyso marka waad waxaan u mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo iftiin bixiyay iftiinkaas oo Soomaaliya dhan ay ku faraxday waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu suurtagal iftiinka uu bixiyay soo dhameystiran marka labada waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubaland madaxweynaha ku xogankiisa labada madaxweyne ku xogan waxaa kale oo maad celinayaa nimankii isbeddel doonka ahaa oo ayagana aqbalay hawsha qiimaha badneed hore u sheegnay taasina waxay ku tahay tusaale fiican ay u tahay Soomaaliya waxaan marka aan leenahay dowladda Soomaaliya waa inay ku tahay talaabada wanaagsan uu sameeyay nimanka walaalaha madaxweynaha Jubaland iyo isbeddel doonka in wax walba lagu dhameeyo dubashisiin taasina waa talaabo aad u wanaagsan ay soo dhaweeyeen shacabka Jubaland khaasatan beesha sada si buuxda u soo dhaweeyeen haddaan ka hadlo xaaladda ka jirta gobolka gobolka mar walba xaaladda waa isbeddel bedelaysa waxaan ognahay si fiican loogu dhex rafanayo maamulo gacan ku rimis ah oo bulshada iyo shacabka raali ka ahayn in horjoogaal laga dhigay markay niman masuuliyiin hadlaan oo gobolka matalayo in laga daba hadashiyo oo qaarkood caytamaan taasina waxay sabab u tahay fikradda ama aqoonta ay u leeyahay macnaha u leeyahay bulshada Soomaaliya dawladda federaalka
sida darteed waxaan leenahay filla Soomaaliya afar sano waan ku dhammaatay cadaalad darro intaa dadkan ku soo xukumi karto ku soo xukuntay wax ku dhiman ma jiraan cid maanta wax kaaga baahanna ma jiraan soomaali weyn waxay fiirinaysaa kaa suurtagalna taas haddaan ka gudbo soomaaliya waxay wax ku qabsatay waxaa la 4.5 meel 4 iftiimaa meesha 7 iftiimanaya qaybti soomaaliya ku qaybsatay madaxweynaha soomaaliya oo ka soo jeedo khaasatan gobolka galguduud cabad waaq marka la dhahaa beesha mareexaan kursiga beesha daarood uu ku fadhiyaa khaasatan beesha mareexaan asoon aqoon u lahayn deegaanka iyo dadka ayuu xuku yimid maraykan meel kale ma fiirinin cabad waaq buu fiiri taasi waxaa weeye waa mid nasiib darro ah intuu hadda kursiga hayo wuxuu marayaa 68 wuxuu marayaa oo ilmaadaridiisa ah oo asaami qaybsiga ahaa war mareexaanku waa kan haye weliba dadka kursigaas waxaa iskale marka laa mareexaan sadana waxaa iskale Jubbaland sababta asaamiga waxaa la fiirinaya awoodda meeshay u badan tahay sada Jubbaland 99% waa Jubbaland waa Jubbaland marka saa darteed aaway dadkii kursiga iska lahaa dadka adiga aad ku fariisatay aaway xubnihii kale Jubbaland iska lahaayeen beeshada aaway 98 kursiga maba lahayn baad in lagu siiyo xaquuqna uma lahayn beeshada marka lahaa dadka saamiga waxay degan yihiin ka bilaab Luuq ilaa iyo Raskaboni waa 1 km adigana 90 km aad degantay saad ku qaadato kursiga horta marka horeba cadaalad darro lagu siiyo Soomaalina hadda u sheegaynaa qaladka hadda Soomaali ka dhaca mar labaad inuu ka dhaca mar rabna Soomaali kursiga waxa iska leh kursiga koowaad ee beesha sada waxa iska leh majority-ga Jubbaland dadka degan iska leh taasina waxaan u sheegaynaa Soomaaliya la qabsanayna maanta 68 buu marayaa oo dadina oo cid kale ahayn 68 waxa weeye 10 safiir 10 agaasima 10 boqolaal saraakiil heer wuxuu marayaa hataa gobolka dadkii deegaanka gobolka Jubbaland inuu ka soo aruriyo cabad waaq dhulkaas uu ku beero macnaha meesha macna saraakiil ahaan ugu beero markuu xilkoo soo dhan qaato ruuxas wax raali ka noqonaa ma laha annagu waa u taagan dadkanaga inaan u adeegno shacabkanaga oo mar walba la qaldaayo waxaan u sheegaynaa oo ninkan madaxweynaha waa dhamaystay waan artaa cadaalad daradiisa dadka deegaanka gobolka gada jooga waxaan ognahay 100% inay anagana taageersan yihiin marka laga soo reebo maamulada la sameeyo dhaqaalaha lagu wado gabdhaha marka loo yaraayo lacaga la siinayo waxaa loo kaalay noo alaala sanoo buramburo laakiin waxaad arki doontaan hadduu ilaahay yiraahdo toddoba degmo banaan bax dhab oo ka dhacda arki doontaa hadduu ilaahay yiraahdo farmaajo waxaan ku leenahay waxaan nahay waad arki doontaa taasi waxaan ku soo koobaa midda waabad qaybsiga waxaan rabaa wax yar oo gabagaba inaan uga baxa ragga odayaasha hadlay waxaa jirta hadallo badanaa dhacay media waa ka daawanaysaan hadda waxaa la keenay hadii la hadlay in dadka lasoo cayuu yaaray oo la maxaad u hadashay hadal isaan leh lacag ku siinaa kaali hadal iyo war anaga lacag kuma shaqeyno hadaf baan ka duuleynaa deegaanka anaga ka duuleynaa haddaad adiga ciidamada dhanna soo aadaan anaga ma aamusina taasna hadda kuwa cadaynaynaa gobolka gada iyo Jubbaland iyo shacabka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa gacmaha inay qabsadaan dowladdooda waa dhismaysaa waana dhisan tahay dhammaystirkeedana waa diyaar nin walba oo deegaanka Jubbaland ah wax uu ka sugaayo ma laha farmaajo iyo micnaha iyo dowladdiisa wax uu ka sugaayo ma laha maamulka wax ka sugeysa waa maamulka Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku xogaankiisa iyo deegaankiisa dadkaasaa ka sugeysa ayagaana madaxno ah insha allahna dubashisiinta kasmaayaan iskugu tageynaa waana maasatiin shirkan waxaa weeye shir ay qabteen golaha ay ka tilanta beesha sada waxaana loo qabtay danaha beesha sada ee Jubbaland waxaana macnaha la iskaga wareysanayaa xaaladaha soo kordho marba mar ka dambeyso marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo iftiin bixiyey iftiinkaasoo Soomaaliya dhan ay ku farxday waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu suurtagalo iftiinka uu bixiyey soo dhammaystiran marka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkiisa labada madaxweyne ku-xigeen waxaa kaloo u mahadcelinayaa nimankii isbeddel doonka ahaa oo ayagana aqbalay hawsha qiimaha badneed hore u sheegnay taasina waxay ku tahay tusaale fiican ay u tahay Soomaaliya
waxaan marka aan leenaa dawladda Soomaaliya waa inay ku taa talaabada wanaagsan u sameeyay nimanka walaalaha madaxweynaha Jubbaland iyo isbeddeldoonka in wax walba lagu dhameeyo dib heshiisiin taasna waa talaabo aad u wanaagsan way soo dhaweeyeen shacabka Jubbaland khaasatan meesha sida si buuxda u soo dhaweeyeen haddaan ka hadlo xaaladda ka jirta gobolka gobolka marba xaaladda waa isbeddelaysaa waxaan ognahay si fiican loogu dhexrafanayo maamulo gacan ku rimis ah oo bulshada iyo shacabka raali ka ahayn in horjoogaal laga dhigay markay niman masuuliyiin hadlaan oo gobolka matalayo in laga daba hadashiyo oo qaarkood caytamaan taasina waxay sabab u tahay fikradda ama aqoonta u leh macnaha u leedahay bulshada Soomaaliyeed dowladda federaalka sidaa darteed waxaan leenahay fila Soomaaliya 4 sano waa ku dhammaatay cadaalad darro inta dadkan kusoo xukumi karto kusoo xukumtay wax ku dhiman ma jiraan cid maanta wax kaaga baahana ma jiraan Soomaali weyn waxay fiirinaysaa kaa suurtagalna taas daa ka gudbo Soomaali wax ku qabsatay waa la 4.5 meel 4 iftiin beesha 7 iftiin yaa qaybti Soomaali ku qabsatay madaxweynaha Soomaaliya oo ka soo jeedo qaasatan gobolka Galguduud Cabadwaaq marka la dhaha beesha Mareexan kursiga beesha daarada ku fadhiya qaasatan beesha Mareexan asoon aqoon u lahayn deegaanka ee dadka ayuu xukiimid Mareekan meel kale ma fiirinin Cabadwaaq buu fiiri taasi waxa weeye waa madrasad darro ah intuu hadda kursiga hayo wuxuu marayaa 68 wuxuu marayaa oo ilmaadaridiisa oo asaami qaybsiga ahaa war Mareexanka waa kan haye weliba dadka kursigaas waxaa iskala marka la Mareexan sadana waxaa iskala Jubbaland sababta asaamiga waxaa la fiirinayaa awoodda meesha u badantay sada Jubbaland ba 99 waa Jubbaland waa Jubbaland marka saa darteed aaway dadkii kursiga iska lahaa dadka adiga aad ku fariisatay aaway xubnihii kale ee Jubbaland iska lahaayeen beesha sida aaway 98 kursiga maba lahayn baad in lagu siiyo xaqiiqnu uma lahayn beesha sida marka la dadka saamiga waxay degan yihiin ka bilaab luuq ilaa yar Haskaboni waa 100 km adigana 90 km aad degantay saad ku qaadato kursiga horta marka horeba cadaalad darro lagu siiyo Soomaalina hadda u sheegayna qaladka hadda Soomaali ka dhacay mar labaad inuu ka dhacay mar labaad Soomaali kursiga waxa iska leh kursiga koowaad ee beesha sida waxa iska leh majority-ga Jubbaland dadka degan iska leh taasina waxaan u sheegaynaa Soomaaliya la qabsanayna maanta 68 buu marayaa oo deeradiina oo cid kale ah 68 waxa weey 10 safiir 10 agaasima 10 boqolal saraakiil heer wuxuu marayaa hata gobolka dadkii deegaanka gobolka Jubbaland inuu ka soo aruriyo Cabadwaaq dhulkaas uu ku beero macnaa meesha macna saraakiil ahaan ugu beero markuu xilka soo dhan qaatay ruuxas wax raali ka noqonaa malaha annaga waa u taagan dadka naga inaan u adeegno shacabka naga oo maroba la qaldaayo waxaan u sheegaynaa oo ninka madaxweynaha waa dhameystay waan artaa cadaalad daradiisa dadka deegaanka gobolka gada jooga waxaan ognahay 100% inay anagana taageersan yihiin marka laga soo reebo maamulada la sameeyo dhaqaalaha lagu wado gabdhaha marka loo yaraayo lacag la siinayo waxa loo kaalay noo alaala sanoo buranburu laakiin waxaad arki doontaan hadduu ilaahay yiraahdo todoba degmo banaan bax dhab oo ka dhacda arki doontaa hadduu ilaahay yiraahdo farmaajo waxaan ku leenahay waxaan nahay waad arki doontaa taasi waxaan ku soo koobaa midda oo qabsiga waxaan rabaa wax yar oo gabagabo inaan ugu baxo ragga odayaasha hadlay waxaa jirta hadallo badan oo dhacay media waa ka daawanaysaan hadda waxaa la keenay hadii la hadlo in dadka la soo caayo yaray oo la maxaad u hadashay hadal isaan leeyahay lacag ku siinaa kaali hadal iyo war anaga lacag kuma shaqeyno hadaf baan ka duuleynaa deegaanka naga ka duuleynaa haddaad adiga ciidamada dhan soo aadaan anaga ma aamusin taasna hadda kuwa cadeynaa gobolka gada iyo Jubbaland iyo shacabka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa gacmahan ay qabsadaan dowladooda waa dhismaysaa waana dhisan tahay dhammaystirkeedana waa diyaar nin walba oo deegaanka Jubbaland ah wax uu ka sugaayo malaha farmaajo iyo macnaha iyo dowladdiisa wax uu ka sugaayo malaha maamulka wax ka sugeysa waa maamulka Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne ku xigaankiisa iyo deegaankiisa dadkaas ka sugeysa ayagaana madaxno ah
إن شاء الله أنا دبي ستين تكسمان سقوط هنا وأنا مع ستين شركة وحاول شركة قبتن قلها كتلين تبيش السد وحنا لو قبتي دناها بيش السد الجبلان وحنا معنا لسكي جور السنة يا حال ده سكر ومر بمركز تبيش مركوات حنوم هاد علينا رزول الزراعة الصومالية وإفتين بحي إفتين كاس الصومالية لأنه كفر حضي حنا إلهي كرر جينينا إنو صورت قال إفتين كو بحي الصور لما استرر مرك الله بدحو ما دعلنا يا مدحونا جبلان مدحون كوعين كيسة الله بدح مدحون كوعين محاك الله ما دعلنا يا لما كي سبدل دون كها وعيقنا عقبالي خوش قيمها بنت هارو الشقني تحسنا وحي كنت تحي تصالف عنا وتحي صوماليا وحن مركا علينا دولة صوماليا وعين كنت تحت العبادة ونكسن والسميي لما كورا لها مدحونا جبلان يو سبدل دونكا ان واحد والبل غدا ما يدبشي سين تحسنا وتلابا عدو ونكسن ويسودوا وين شعبك جبلان خاصة باش السدق